قبتي واحد قيساتين وقوله أبوانا ذو بلك قبتي واحد قيساتين golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa baaq nabadeed waxay u direen beelaha walaalaha ay ku dagaalamay degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe abwaanadan Soomaaliyeed ayaa waxay sheegeen in dagaal uusan wax faa'iido lahayn isla markaana loo baahan yahay in la qaato nabadda iyo xasiloonida waxay u direen beelahaasi oo maalmihii ugu dambeeyay dirtooda ay sii fogaatay waxay sheegeen in loo baahan yahay in xabad joojin lagu dhawaaqo isla markaana miiska wada hadalka isku yimaadaan beelahaasi ku dagaalamaya degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe hadaan nahay golaha abwaanada Soomaaliyeed waxa ka cabanayna arrinkaas waa fool xumo waa qiimo dhac waa darajo la'aan waa Soomaalinimo xumo waa qabiil xumo waa dulli waa ceeb waa waxaan la qaadan karin weeyii waxaan idan ka codsanaynaa walaalaheennu waxaan idan ka codsanaynaa Soomaalideennu waxaan idan ka codsanaynaa qabiilkeennu waxaan idan ka codsanaynaa tolkeennu waxaan idan ka codsanaynaa beesheennu Soomaali waa hal beel waa hal qabiil waxaan idan ka codsanaynaa inaad arintaas joojisaan golaha abwaaliinta iyo asxaabtooduba waxay halkan isugu yimaadeen colaadda ka aroosan zoonka muxuu ahaa Cadale iyo agagaarkeeda in ay wax kala yidhaahdaan oo ay u diraan baaq walaalaha inay kala joogsadaan waxaana rajaynaynaa baaq iyagaasu inuu miro dhalo in la maqlo abwaaliinta Soomaaliyeed in codka iyagu uu wax taro na ilaahay baan ka baryaynaa ummaddaana waxaan leenahay warna aqbala abwaaliintiinni baan nahay waxaanu ka codsanaynaa dadka shacabka waxyaalaha ay isku dilayaan dadka Soomaaliya dagaaladoodu way iska soo noqnoqo jiray laakiin sababo la isku dilo ayaa inta badan jiri jiray calan ama ciil ama ceel ama cabshin waxyaalaha sababaha jiri jiray intaa mid la isku dilayo meesha ka jira ma jiro oo aanu garanayno waxaan filayaa ama aan rajaynaynaa aragtidayda oo daraskayga haddaan ka qaato inay jiraan dad fidma walaalayaala oo nabadda iyo deganaanshaha iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed liddi ku ah inay isku dirayaan baan rajaynaynaa ama xog ku haynaa dadka walaalaha waxaanu idinku baaqaynaa annagoo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed inaad dagaalka joojisaan dadka walaalaha isdilaya waxaan leeyahay ilaahay ka cabsada ilaahay ka cabsada ilaahayga khaaliqa ka cabsada dhiiggiinnu isuma bannaana ilaahay baa kala xarimay waxaa isukiin diiday ilaahay inaad dhiig xaqdarra kala daadisaan ilaahay ka cabsada dhiiggiinna kala daadinina kala jooga ha isdilnina walaalayaal dhatin balgalo balwaay roojiya dhashika rooji dhimashood rooji isgalka rooji habad rooji walaadan rooji humaanan rooji faylahaanta bilaawa salaamantiin walaalayaal dagaalka aad isdilaysaan dagaal wiil baa ku dhinta wiil kuma dhasho waxaa la idinka baahan yahay inaad nabadda qaadataan dadka aad dilaysaan inaad joojisaan inaad dhulka cid kale soo degmayse darisnimadiinana cididiin bedeli mayse inaad walaalnimadiisna adkaysaan ood wixii hore ka qoomaysaan ood ka shalaydaan oo aad nabadda qaadataan waa ilma duux waa islaan duux waxa ka dhaco waaya nawaaxiga Cadale horta waxaan rabnaa inaan ka tacsiyeyno Cadale nabad waaye dadka madaxweynaha ugu weynaa tagabo meel oo nabada waaye meesha dhibka ka jiro waa nawaaxiga Cadale waaye nawaaxiga Cadale labada beeloodo ku dirirayso beelaha la dhashay qoroga faaxeed iyo xajiraano gaalkacyo inta Soomaaliya korra u roogsato dagaalkaasna afka ha ku joojiso ilaahu subxaana qaadiro waan ka seexan weynay ilaahu uu xumay nagu haysaa walaalaha yaa isdilaya nawaaxiga Cadale dhibka ka socda ilaahu jooji waxaa isa soo taraya baaqida ay siyaasiyiinta iyo dhammaan waxgaradka Soomaaliyeed ay u dirayaan beelahaasi ku dagaalamaya degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Cumar warbaahinta qaranka Muqdisho